xildhibaan maxamed cali xirsi oo ahaa guddoomiyihii guddi hoosaadka ilaalinta iyo dabagalka musuqmaasuqa ayaa golaha wakiilada qaarkood waxa uu ku eedeeyey arrimo musuqmaasuqo. warbixintaasi waxa ay noo soo diray wariyaheenna faysal fiifa oo ku sugan magaalada hargeysa. ayadoo maanta u ahayd markii shirgudoonka aqalka wakiilada Somaliland ay soo saareen qoraal muujinaya iskubadda lagu sameeyey qaybo ka mid ah xildhibaanada ay koobsadaan guddi hoosaadyada aqalka wakiilada, ay waxaasi mugle looga dhexdhexan karayay xildhibaanadii saanka lagu soo daray listada qoraalkaasi. xildhibaan maxamed cali xirsi obama waa guddoomiyihii guddi hoosaadka ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka ee aqalka wakiilada oo loo beddelay guddi hoosaadka arrimaha dibadda oo uu ka noqonayo xubin. xildhibaanka ayaa intaasi kadib warbaahinta kula hadlay hoteelka Mansour isagoona u cadeeyey sababta xilligan soo dadajisay in laga bedelo guddidii hore uga mid ahaa, isagoona u cogsaday qoraallo ay guddidu ku hawlanayd in maalinta beriya ay soo bandhigaan, kaasi uu qeexaya musuqmaasuqu tilmaamay inuu xilligan dul hoganayo aqalka wakiilada Somaliland. waana kan xildhibaanka arrimahaasi ka hadlaya. ribootkaas waa ribood kulahaya, waa ribood ka dhan ee diyaarsan ee ah maanta wax laga gaarsiiyey aanu ahayn, waa ribood la filayo golaha dhamma u filayo, waa ribood ka keenay maanta isbeddel in golaha lagu keeno, sida aad ula socotaan in isbeddel guddidii in wax lagu kala bedelo oo biri la akhrin lahaa, biri ayaa ribootkaas la akhrin lahaa. waxqabadka golahu waa golo 10 sanadood jiray, waa golo aada u muhiima dalkan, waa golo dadku kusoo tacbay, waa golo qaran kusoo tacbay, waa golo wax badan laga filayey, waa golo wax badan qabtay, waa golo wax badan laga saadaalinayey, waa golo in badan oo ka midana iminka dhalilo fara badan ay dul saaran tahay. dhalilahaasi ha ka yimaadeen waxqabad la-aan, ama ha ka yimaadeen dadkoo in badan horfadhiyey oo wixii aan la filayey, ama haba ha ka yimaadeen awoodda golaha oo daciifooday ama daciif noqotay. golahaas ribootkiisu waa ribootka dhammaystiran. waxaan un kusoo gunaanadaynaa oo aan kusoo gunaanay golahu musuq maasuq ma leeyahay mise ma laha? sida kuwa kale baan u weydiinay, golahu musuq maasuq ma leeyahay mise ma laha? waxaan ku gunaanadnay waan ku gunaanadn oo leenahay golaha musuqmaasuq fara badan oo xarkaha goostay baa ku jira. xagaas waxay keentay in xeerarkii la bedelo, xeerarkii la isku haystay ciddii bedeshay baanu baarnaynu haynaa, waqtigii la bedelaanu haynaa, flashti lagu bedelaanu haynaa, waa xeerkii dalku dhami iyo isku haystay oo iyaduna disaster. waxaa kaloo iyadana la bedelay oo xeer ah, waa tii xeerkan ka hadlay, in iyadana wax laga bedelay xeerka aanu ansixinay ee xeerosaadka golaha ee buuqa badan ka dhici jiray 70-tanka xildhibaan ay saxeen, in gebigiisiiba wax badan oo ka mid ah laga bedelay. golinan keliya oo shaqaale 4 shaqaale uu isku qaadanayo oo ay halkan taalo istilla ay doonayaan inay difaacaan publica loo jeegin, waxaan usoo jeedinaya aniga personal iga tahay taas, oo aanan guddida ka wada hadal in ay is-casilaan oo ay israacaan marku guddoomiyuhu ka tegayo, inaanay labada kalena harin ay ku bishaaraystaan inay golaha ka tagaan shaqaalahana. waxaan xukuumadda usoo jeedinayaa in la geliyo audit, audit ku baaro. waxaanan sheegaynaa haddii kala dowlad noqon mayno, haddii kala qaran noqon mayno, haddii kale oo aan xataa musuq maasuqno, kontan inaan oo jaamacad ka soo baxay oo wada qualified ah oo haysta wada master laga door bidaayo, la qaadanayo position aanba loo baahnaynba, la qaadanayo inaanan waxba baran, la qaadanayo in la qabyaaladeeyey, la qaadanayo inaan aan adeero ahay ama inaan aan walaalkay waa wax madama intaas waxa uu ku jiro. waxaanu golaha usoo jeedinay oo xildhibaanada usoo jeedinay oo shacabka usoo jeedinay in dib u baarisku waa buugaas diyaarsan ee aanu qaybin doono 3 page ee dhowdhow ee ka sheekeynaya waxqabadkayga, ee ka sheekeynaya wixii noo qabsoomay, ee ka sheekeynaya 10 sanee aanu fadhinay in aanu 10 xeer aanu samaynay. waana la ammaani karaa, dadka qaarkoodna waxay odhan karaan waxaanu ka sheekeynay waxyaalaha naga qabteen, waxaanu ka sheekeynay sida qurux badan ee loo hagaajin karo guddi hadda jeer baadho waxun ma lihin, laakiin waxaanu nahay guddi hadda jeer jecel in ay support, laakiin waxaan aad iyo aad ugu xumayn golyo xamil waayey ribootkii tomorrow 9 laga akhiri lahaa oo ay ka hor dhaceen ka degeenay siraadeen guddida guddoomiyaheeda ka bedela saan u hadal taasaa xildhibaan maxamed cali xirsi obama waxa uu mar kale usoo jeediyey shirgudoonka aqalka wakiilada in ay iska casilaan xilka xilligan ay u hayaan golaha wakiilada iyo shacbiweynaha reer somaliland. waxaanu leenahay baaritaan dhab ah ayaa lagu samayn doonaa, golaha shaqaale caagleyaala dijitan waa laga qaban doonaa, golaha dad aan waxba qorin waxna akhriyin oo mushaahare ku qaata dijitan waa laga joojin doonaa. shir guddoonkana waxaan usoo jeedinayaa golaha saddexduba in ay iska casilaan, maadaama golahii ku fashilmay shaqaalihii u cabanayo caagleyaala ay ku jiraan, lacagtii ummadda loogu talagalay $100,000 oo dollar ayaan ku jirto.
gunaanad kana waxa uu tilmaamay haba yaraatay inaanu aqbali doonin xubinta loo magacaabay ee ka mid ahaanshaha guddoomiyaha arrimaha dibadda ee aqalka wakiilada isagoona hoos ka xariiqay in haba yaraatay aanu ka sii mid noqon doonin guddiyada golahaasi ka tirsan guddi dambe oo aan ka mid noqon doono golahee ee ka mid noqon laakiin waxaan qaban doonaa shaqo culus oo qaranka culus oo dalka culus oo aan imika jeclahay inaan waqti u helo ayaan qabaa in aan qaban doono shaqo kale oo iyadoo qaranka golaha wakiilada laftigeeda inaan ka qaban doono xildhibaan maxamed cali xirsi obama oo ah guddoomiyihii guddoomiyaha ilaalinta dabagalka hantida qaranka ee aqalka wakiilada ayaa in badan bulshada iyo sidoo kale shacabiga reer Soomaaliland iyo xildhibaanada golaha wakiiladu ay ku wada xasuusanayaan dabagalinta iyo sidoo kale dabagalka hantida qaranka oo muddooyinkii ugu dambeeyay xildhibaanada guddidaasi oo horkacayo ay sodaalo kala duwan ku gaaraan bixiyeen gobollada iyo degmooyinka iyo sidoo kale kulamo kala duwan oo ay la qaateen mas-uuliyiinta horjoogayaasha waa wasaaradaha dalka oo noqonaysa taariikhda markii ugu horreysay ee guddoomiyaha aqalka wakiilada oo in ka badan 10 sannadood xilligan aasaasnayd ay qabato shaqooyin la xidhiidha dabagal. Oo Faisal Maxamed Aadan Faisal FIFA TV-ga caalamiga Somali Cable magaalada Dargeysa.